Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhawaan dhaliilay ka muujiyay sharciga jinsiga ee la horgeeyay mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka haweenka iyo xuquuqinsaanka Deeqa Yaasiin ayaa lagu eedeeyay inay wax ka soo diyaarisay sharcigaasi mar ay la hadashay Shabelle ayay iska fogeysay arrintaasi. Nabadoonnada siyaasiyiinta iyo aqoonyahannada beesha direed oo ay ka soo jeedo wasiirada Deeqa ayaa arrimaha la xiriira eedaha loo jeediyay wasiirada ku tilmaamay kuwa wax kama jiraan ah, isla markaana wasiiradu aysan wax shaqo ah ku lahayn diyaarinta sharciga jinsiga ee laga hor aqriyay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxgaradka beesha ayaa sheegay in sharciga laga hor aqriyay baarlamaanka uu yahay mid laga soo minguuriyay meelo kale oo uusan ahayn kii saxda ahaa oo wasaaradda haweenka diyaarisay, oo ay sheegeen inuusan ka hor imaanaynin sharciga Islaamka sida ay tilmaameen. Odayaasha dhaqanka beesha direed ayaa codsaday in raaligelin buuxda laga bixiyo gafka loo geystay wasiirka haweenka iyo xuquuqinsaanka Deeqa Yaasiin. Baarlamaanka hadda jira waxaad moodaa inuu laba beel iyo bar yahay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad madaxda ka yahay. Marka waa sugeyna arrimahan oo kale in dir lagu sameeyo ay ka fadhiyaan beelaha direed ee baarlamaanka noogu jiro 61 waxa dhibaan markii laga saaray aqalka sare in ay ka fadhiistaan arrintan ka hadlana ahayd inaan annaga odayaasha dhaqanka in soo gaarto ma ahayn. Laakiin waxaad moodaa waxa la yiraahdaa Soomaali lax meesha isku dhigtaa lagu qalaa in beesha direed xoogaa lugta lagu riixayo. Waana sugeynay ilaahay idinkiis waxaan dareemaa gabadhaan dhibaatada ka soo yeerta ee lagu sheegay ee beesha caalamka warkaas beesha caalamka uu ka yimid la leeyahay baarlamaanka gabadha noogu jirta Deeqo dhibaatadaas lagu sameeyey hadda beelaha direed ee u dhan tahay ma aha beesha sare oo keliya. Waxaa la yidhi Soomaalidu horay isugu maamaado waa la yidhi doonta usha agteedaa lagu dhiftaa baa markii hore Deeqa dhiidhi weyda kama dagaalanta hadii lagu dhiftaa la yidhi. Waa dabac annaga nala ka arkay oo qaybsanaanteeda laga arkay in annaga gabadheeda iyo waalidkii dhalay iyo xagga diiniya intaba loogu gafo. Haddaan hormood meesha ku leenahay mar horan ka dagaalamayna nalomana quureen, balse nin baa yidhi baa la yidhi mayna qoob sacle iyo qoon kaloo ka liitaa qaraarsiga ku joogaa buy. Soomaaliduna sidaad waxay tiraa si wax u sheeg saaxir waa ka dariya. Sidaas darteed waxaanu intaynaa meeshan isku keenay dambiirka ah in gabadha aynay muslimadda ah misala mu'minadda ah in lagu tilmaamo waxayse shaqo ku laheen. Warqadda halka la keenay iyo madda ayda ay wadin aysay isqusayn. Anuu gabadha ayda gabar ma aha, waa ka weyntahay gabar, waa mas-uul qaran, waa wasiir. Ragga u gafina ma aha mooryaan, ee waa rag mas-uuliin ah. Marka intaa dhibka waa ka weyn yahay. Waxaan leeyahay labada beelood ay ka dhasheen labada mas-uul Maxamed Murtale Sheekh Cabdiraxmaan iyo ninkii leeyahdo ku-xigeenkiisa waa Reew Xasan iyo Lawaay oo raxweyna raxweyna oo dhan maaha Lawaay. Dhibaatadan dhacday haddii ka bixin raalli gelin hadda waxa waaye walaal waa ii gaftay isa sax, laakiin way ka durkaysaa marka kale. Hadday tallaabada ay sixi waayaan oo qaladkii naga galeen beesha sure ama direed ay dhihin waayo ka raali qaladkaas waa galni raali naga lahaado wixii dhaca mas-uulka ma aha beesha direed. In shakhsiyaadka sida Maxamed Mursal iyo Muuday labada beelood oo kala ah Reew Xasan iyo Raxanweyn in ay ka bixiyaan apologize raali gelin inay beesha sure u soo jeediyaan, waxaan u cadaynaynaa hadday soo jeedin waayaan beesha sure maaha beelaha lagu cayaaro. Waliba waa idin cadaynaynaa Israa'iil ku aad buu noola shaqeeya. Qoladii la soo maago ayaa Ilaahay wuxuu ayuu ayaa Ilaahay annagana soo horsafaa, markaasaanu ka taqallusna. Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho.